jabkii ugu weynaa ayaa soo gaaray madaxweynaha Puntland. Wuxuu wajahayaa khilaaf siyaasadeed aad u ballaaran. Waxaa bannaanka u soo baxay dagaalka isagii madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheikh Maxamuud. Dani, maanta meel cidla ayuu taagan yahay. Taawada soo dhowow arrimahaas ayaan muuqaalkeenna idinku soo gudbin doonaa. Follow the page-ka, sidoo kale daawada like garee, siina sheer garee muuqaalka. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdullaahi Dani, oo kulan albaabada u xirnaayeen la yeeshay golaha wakiilada maamulkaas, qodobo dhowrana kala hadlay ayaa wuxuu sheegay inuu ku khasaaray dagaalkii siyaasadeed ee uu la galay dowladdii hore uu hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dani wuxuu bannaanka keenay khilaafka ka dhexeeya isaga iyo dowladda cusub ee hogaamiya madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud. Siciid Dani wuxuu si adag u dhaliilay madaxweyne Xasan, wuxuuna ku tilmaamay shaqsi aan dhaqaajin karin dowladnimada iyo iskuwadka siyaasadda dalka, sidoo kalena ballan aan lahayn. Siciid Dani ayaa sheegay in dagaalka uu la galay Farmaajo uu ku doonayay inay Puntland faa'iido ka hesho, ulana jeedo helidda xilka ra'iisul wasaaraha. Hase yeeshee, taa beddelkeeda, wuxuu sheegay inuu la kulmay jilaafooyin ay u dhigeen daday siyaasad ahaan isku dhowaayeen. Niyad xumo ayuu ka muujiyey ra'iisul wasaaraha cusub ee dhowaan la magacaabay, wuxuuna sheegay in 120 cusho la tijaabin doono lagana warsugayo xukuumadda lasoo dhisayo. Siciid Dani rajo wanaagsan kama muujin xukuumadda uu 120 maalin u qabtay, maadaama uu rumaysan yahay in wasiirka koowaad uusan u madax bannaanayn dhisidda xukuumaddiisa, taas oo ula jeedo waxaa si dadban u maamulaya madaxweyne Xasan. Siciid Dani wuxuu hadda ka shalaynayaa dagaalkii uu 3 sano kula jiray dowladdii hore. Waxaa cashar u noqon doona tilaafooyinka uu kala kulmay saaxiibo u dhowaa. Dani kahor doorashadii dalka ka dhacday wuxuu maal iyo maskaxba isugu geeyey sidii Farmaajo u bixi lahaa. Dhammaan shaqaalaha dowladda ee maamulkiisa uu hogaamiyo wax mushahara ma qaadan dhowrkii bilood ee ugu dambeysay, wuxuuna lacagihii loogu talagalay iyo lacago kale oo dowladda shisheeye ku taageereen ku bixiyey sidii Farmaajo fillada looga saari lahaa, isagoo sidoo kalena door weyn ku lahaa soo bixitaankii madaxweynaha hadda talada dalka haya. Maanta cidla ayuu taagan yahay Siciid Dani. Xildhibaanada dowladda federaalka ka soo gala Puntland intooda badan isagaa soo saarsaday, waxaana Muqdisho ka socda kulamo ay wadaan xildhibaanada Puntland ku matala dowladda dhexe. Lama oga halka uu ku dambeyn doono khilaafka soo kala dhex galay dowladda aan labada biljirin iyo hogaamiyaha Puntland. Dani wuxuu wajahayaa culaysyo uga kala imaanaya dowladda dhexe iyo gudaha maamulkiisa. Waxaan halkan u joognaa oo ah madaarkii ama garoonkii Aadam Cabdulle, oo runtii aada wada garanaysaan. Maanta waxaan u joognaa una soo xaadirnay guul weyn ee ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, guul weyn ee dadka ahluddiinka usoo hoyatay, oo ah in maanta oo taariikhdu ay tahay 20 bisha 6 2022, sanadka 2022 hijriyaduna ay tahay 1443 Dhulqacda, runtii in ay halkan ay ka ambabaxeen kooxdii ugu horeysay, dafcadii ugu horeysay ee xujayda sanadkan 1443, runtii guushaas oo guul weyn ah ayaan rabnay inaan maanta Ilaahayna uga mahad celino, ummadda Soomaaliyeedna aan la wadaagno. Runtii in guushaasi maanta ay hirgasho dadaal dheeraa loo soo maray, dadaal dowladeed oo aad iyo aad aan loo kala harinin ayaa maaragtay lagu bixiyey. Xamlooyinka waa u mahad celinaynaa runtii madaxdooda iyo dhammaan shirkadaha sida hufan oo habsame u socod kale ee hawshan u runtii taabageliyeen waa uga mahad celinayn. Si gaar ah xamlatu daala oo maanta noqotay yacni xamladii ugu horreysay dafcadan soo taban taabisay, si gaar ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaagno xajkan inuu maanta noo suurtagalo oo dafcadii ugu horreysay halkan ay ka baxdo dadaal dheeraa loo soo maray, caqabado badan iyo jidgooyooyin badan iyo runtii waxaa naloo dhigay taraanturooyin badan oo in xadka Soomaaliya oo baaqda sanadan ah ayaa dad magaca diimeed sheeganaya
dad maaragtay runtii muslim inay yihiin sheeganaya mas'uuliyiin inay yihiin sheeganaya culays fara badan ayay saareen sanadan xajka Soomaaliya inuusan maaragtay suurtagelin waxa ugu weyn oo runtii ugu xun oo qofkii maqlaahay oo beensanayo waxay ahayd oo maanta dhacday si xajka Soomaaliya u baaqdo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya in laga been abuurtay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya in magaciisa iyo saxiixiisa lagu been abuurtay wasiirka awqaafta iyo diinta oo aniga u hadlaya saddex jeer saxiixiga iyo magacayga lagu hadlay loo gudbiyey dowladda aan dariska nahay jaarka nahay shaqadan laga wada dhexayso mamlakada Sacuudi Carabiya iyadoo lagu carqaladeynayo taabagelinta iyo hirgelinta xadka Soomaaliya sanadan ilaahay fadligiis caqabadahaas oo dhan waa kasoo gudubnay waa kasoo maaragtay samata baxnay waxa ilaahay fadligiisa maanta in guushaani ay noqotay guul taariikhiya oo ummada Soomaaliyeed guud ahaan u soo hoyatay cadawga doonaya inuu jalaafeeyo oo dhibaato u geysto xujeydaas masaakiinta ah duyuufu raxmaanka in ilaahay maaragtay guuldarro u soo hoyay waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed in la wadaagno cid kasta ee xumahaas ka shaqeysay hadda wixii ku horreeyay waxaan ku mashquulsanayn sidii aan xajka uga maaragtay runtii fariya suuli lahayn caqabadahaas iyo culayskaas iyo xumahaas ay wadaan sidii looga boodi lahaa sidii xiriirka labada dowladooda la xumeynayo loo hagaaji lahaa hadda wixii ka dambeeyay waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynaynaa cid kasta lug ku lahayd dhibaatadaas in ruknu min arkaan alislaam tiir tiirka islaamka kamida in la gutaahil runtii intaasoo dhibaata loo geysto qofka soo lug ku lahaada sharciga ayaan barsi doonaa biidhnillaahi tacaala waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii guushaan qayb weyn ka qaadatay oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed shacban wa xukuumatan sida aan kala harka lahayn ee dadaalkaasi uga istaageen noogu garab istaageen waxaad ka warqabtaan in xadkan la caqabadeeyo oo la siyaasadeeyo runtii waxay ahayd wax iska muuqda sanadan wax qarsoon ma ahayn wax kale iska dhaaf hanti dhowrku wuxuu tagay wasaaraddii awqaafta iyo diinta laba xafiisoo ka mid ah runtii hanti dhowrka waa la fariisana waxaan dhahnay say wax u dhaceen maxaa jira marka hore aadan u kululay laakiin markii dambe waxaan ogaaday labada kun toban iyo sagaalkii guddigii xajkan xajka ka horreeya maamulay akowna uu furay oo runtii awdhidku amba hanti dhowrku uu dabagal uu ku sameynayay ayaan annakuna sidooda isaga isticmaalnay ma ogin annaka wax ka jira wax la soo maray ma ogin runtii waxaa xusid mudan hanti dhowrku horan walama wadaaginin in caqabadahaas ay jiraan oo akoonadaas dabagal uu ku socdo ma ogeyn markii aan arintaas aan ogaanay aan la kala hadalnayna runtii wuu naga shaafiyay asiga ayaana cadday doona biidnillaahi tacaala labada kun toban iyo sagaalkii annaku wasiir ma ahayn wasaaraddan guddigan hadda joogaa shaqada ma haynin waxaa ilaahay fadligiisa ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaagno khaladaadkaasi la tirsanayo iyo akoonadaas akoonan annaku furnaba inuusan ahayn aanan ka warqabinin tan labaad mar haddii sharikaadka wadi jiray xajkan Soomaaliya laakiin sanadii ugu dambeysay labada kun toban iyo sagaalkii waxay kusoo wareegtay dowladda Soomaaliya mar haddii wasaaraddu kusoo wareegtay miisaaniyad iyo budget oo loo dejiyo ma jirin waad ogtihiin corona jiray mandate weynu ma jirinin arrintaas awgeed ujradii laga qaaday oo saxda ahayd oo laga qaadayay xujeeyda ayaa laga qaaday wixii yaro laga qaadana annaku ma aragna ilaahay hadda gacantayna maysan ku soo dhicinin waxay jiraan bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda waxa ilaahay fadligiisa hanti dhowruhu intaas hore uma ogeyn laakiin markuu ogaaday asiga laftigiisa runtii wax kale ayaa la noqotay waana ku mahadsan yahay mar haddii aysan jirinin istabagal iyo isla xisaabtan wax badan baa sii noqonaya wasaaraddan hal sano laba sano wax dhimanaan wasiirka ahay wasiirku wuxuu ay garab fadhiyaa
مجرت الدولة دا الصومالية لبعضن سفر كدوات بانو بحناي أو وزارة دكوم تلين تكت ولقينا ما ننهلين صحيح سفرنا ولقينا ما ننهلين عدنا كم هاي سنة وظروف تجفتو ودنك أيا سيدع سيهد سدح بالأيار هاني كواسي وزارة دو إكسوغ الشي